waxaad kala soo hadlayaa dalka Djibouti halkan oo ah guriga ummada oo ka dhacay shirka aragti wadaaga Soomaalida Heritage ayaa goor dhaweeyay la joojiyay kulamadii socday iyo sidoo kale kuwa caawa jirayba kadib markii ay dalkan Djibouti magaalada madaxdiisa Djibouti goor dhaweey ku geeriyootay Allahu naxariistay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska dawladda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye oo la sheegay inay xanuunsanayd markii ay dalkan soo gaadhayba inkastoo aan wali faahfaahin dheeraad laga bixin xanuunka ay u geeriyootay Allahu naxariistay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye waxay ka mid ahayd mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee ugu xilhaynta badan Soomaaliya iyadoo tan iyo markii dib loo bilaabay dawladnimada Soomaaliya ee burburkii wixii ka dambeeyay soo noqotay xildhibaan muddo dheer ahayd ee ilaa haddana ah ahayd sidoo kale waxay soo noqotay wasiirka wasaarada badan oo ay ku jiraan dhalinyarada iyo ciyaaraha haweenka iyo caafimaadka iyo dabcan wasaarado kala duwan waxay ka mid ahayd dadka siyaasadda Soomaaliya sida weyn loogu yaqaano isla markaasna ku caana in hadba siyaasaddu meeshay u socoto taqaan isla markaasna dawlad kasta ka mid a dadka ugu horeeya ee dawlad kasta ka dhex muuqda iyada oo dadka yaqaana ay sheegaan inaysan siyaasaddu ka qaldami jirin Khadiija Maxamed Diiriye Allahu naxariistay dabcan mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka Djibouti Heritage oo maalintii labaad ahaa ayaa halkan durba ka baxay iyagoo ka qaybgalaya dabcan ka tacsiinaya wasiir Khadiija marka laga yimaado shirku maalintiis labaad ayuu ahaa Allahu naxariistay wasiir Khadiija geerideeda marka laga yimaado shirku waxaa maalintii labaad dabcan caawa iyo galabta waa la joojiyay waxaana la filayaa inuu maalmaha sii socon doono waxaana looga hadlayaa kobcinta dhaqanka nabadda ee geeska Afrika wararka shirka iyo kuwa Djibouti ba halkan ayaa idinku soo gudbin doona inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaa maanta naloo soo sheegay geeri naxdin leh oo ku timid walaasheen wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye ilaahay naxariistii jannaha geeyo geeri xanuun la weeye marxuumadda waxay ahayd qof wadani ah dowladnimada Soomaaliya iyo dowladiskii saddexaad ee Soomaaliya maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta u taagnaa kana shaqaynayay horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo siduu dalka cagihiisa ugu istaagi lahaa qof saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo dad jacayl iyo dowlad jacaylba leh marxuumadda ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadka Soomaaliyeed qaraabadii ehelkii caruurteedii intaba samir iyo iimaan allaha ka siiyo meel walba oo ay joogtana meel qabrigana ilaahay ha u waasiciyo kitaabkeedana ilaahay midigta ha ka siiyo ayadana naxariistii jannaha allaha geeyo waxaan si goona ugu tacsiyeynhayaa caruurteedii iyo eheladii iyo qaraabadeedii intaba ayaan si goona ugu tacsiyeynhayaa sidaasoo kale waxaan u tacsiyeynhayaa dowladda Soomaaliyeed oo ay ka dhimatay ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii kulligeeda ahayd oo saaxiibadeed ahaa iyo baarlamaankii ay ka tirsanayd ayaa ugu tacsiyeynaynaa samir iimaan allaha ka siiyo ilaahay naxariistii jannaha geeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hooyadii cunugan dhashay ilaahay ha ku soo hanuuniyo ilaahay cunugan waxba ma galabsan saacaddii ilaahay qalbigaaga soo hanuuniyana cunug lagaala wareegaayo ma ah soo diyaar garow sanadkii ugu horreeyey ee noloshiisa ayuu waayey dareenkii iyo xanaanadii hooyadii dhashay laakiin hadda waxa uu ku jiraa dhabta hooyo ka damqatay marxaladii uu ku noolaa wiilkan yar oo meel cidla ah looga tegay inta gud qashin lagu riday waa uu nasiib badan yahay oo weli waa uu nool yahay waxaana marxaladii adkeed ka soo saartay hooyo Shamso codsi ahaa in koritaanka ilmahan yar laga qayb qaato oo hooyo Shamso ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay
معلومك دي بوحا كجا وابتاي قديجة محمد ديرية وسير كعيارها اي حكومة دا فدرال كاه اي صوماليا. بسم الله الرحمن الرحيم. مركان أركي مناصر محمد أو سوقلي إن شنكرون يو ويل كذا يركا إن يضرفها أي ولو ريكتي سببها كاني ان صغير كان يركا ايان درين كي وحو اسيي انان شنكرون لحريرو مانتوا ودي جوغنا وحي اي شاكتاي الا مدى افر بلوغ انان نونها يركا هايسي مركا ورالوغ داركسيني هاي انو اها أنا بنان كل صادقي أو ميل جود الله جهلا. أنا كقديج محمد ديري أها. صح. وحنج الله هاي الحمد لله. أولاد والدقي هاي صوم على ذبح هذا. ها كستو دقي هاي. لكن وقت جا وهاد عن كان كجرو. حالة وكسو جيني هاي. ماشي إلهي كسو بتبادي. الله سبحانه وتعالى وحن أذر الدنيا يا. إنه عف مالنا سيو ولا حريرينا صديقي كبوريجي صح أنا بوضع جرأة صح أي أنا سلو أغانينا صح وحقارو أن حد أخاي مال صح لكن ودرين كاس أن ربو إن أن حال ديس انتي إلهي سو مرسي كدب أدي إلهي نبدي عف مات أقرو أنا كنا أن نول نهي إن شاء الله كل التعلم وفي كران كان صح سواء كثير وحبا ما قلب سن إساق إن أوي هو هو يا قديجة محمد ديري أو قادم مسؤولية دا المهانير أيا فرين أدرتي هو يدي دا شيء ويل كان ير هو يدي عنقان الشيء إلهي أكسوها نونيو إلهي وحن كاغا بريا إن قلبك نحريس كوغليو إلهي أنك وحاو مقلب سن ساعدي إلهي قلبك سوى هنونينا أنك لقال وريقا إما سودي أرقرو أدي إلهي را انت كران كينا وقوق لقرب تاقنان دونا وحن رجينا إن إلهي قلبك نحريس كوغليو عباس حسين موسى مستقبل ميديا مقدشو.